Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudaniyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labanaan walaalahan ay dawladda Djibouti ugu horeentii walaalyaal ii ogolaada inaan guudmar kooban idanka siiyo howlaha u qabsoomay golaha shacabka labadii kalfadhe ee ka horeeyay kalfadhigan maanta inoo furmaya. Kalfadhigii koowaad ee golaha shacabka si rasmi ah u furmay Abriil 14, 2020 oo maalintaas ahayd maalintii helkan dastuuriga ah la inoo dhaariyey ilaa iyo dhammaadkiis. Goluhu wuxuu diiradda saaray doorashadii gudoonka golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsooni siintii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo ansixintii barnaamijka xukuumadda. Sidoo kale, kalfadhigii labaad oo furmay asna November 15, 2022, golo wuxuu muhiimad gaar ah siiyey shuruuc badan oo ay soo gudbisay xukuumadda. Shuruucdaas waxay u badnaayeen arrimaha deen afinta iyo xoojinta amniga qaranka. Madaxweyne mudaniyaasha sharafta leh, Agoosto 7, 2022, golaha shacabka wuxuu ansixiyey barnaamijka xukuumadda oo ka kooban ilaa iyo 6 tiir oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyadda dalka. Kalfadhigan golaha shacabka wuxuu diiradda saari doonaa insha Allah arrimaha soo socda: 1. Dib u eegista dastuurka. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey kalfadhiyadii 1 iyo 2 guddiyada u xilsaaran arrimaha dib u eegista dastuurka oo kala ah guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxbanaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Mudaniyaal, waxaa arrin aad loogu xumaada ah in dastuurkeeni uu dhaafi la'yahay ku meel gaar, iyadoo tan iyo 2012 dastuurka dib u eegistiisa lagu bixiyey qarashaad aad u badan. Sida keliya uu dastuurkeeni looga saari karo ku meel gaarnimada waa in ay wada shaqeyn dhab ah dhexmarta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka, iyo in si degdeg ah kalfadhigan golaha ay u gudagalaan ka doodista dib u eegista dastuurka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xubnihiisa labada aqal ee maanta halkan jooga, ogaada walaalyaal, waa waajib ina saaran inaan u kuntino sidii dalkeen u yeelin lahaa dastuur aan ku meel gaar ahayn. Haddaba guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaa la farayaa in kulamada inagu soo aadan ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay u soo gudbiyaan habraaca lagu ansixinayo dastuurka, iyo sidoo kale in nuqulka qoraalka 1 dib u eegista dastuurka si xildhibaanada waqti ugu helaan ka doodistiisa iyo ansixintiisa. Qodobka 2, dimuqraadiyadda dalka. Doorasho dimuqraadiyad ah dalkeena ka qabsoontay waxa ugu dambeysay Maarso 1969, oo hal mar la wada doortay xildhibaanada golaha shacabka iyo golayaasha deegaanada. Waxaa xusid mudan in barnaamijka xukuumadda uu golahu ansixiyey Agoosto 7, 2022,
arrimaha ugu muhiimsan ayeen ay xukuumadu diirada saari doonto ay ka mid yihiin doorasho xildhibaanada baarlamaanka 12-aad in ay noqoto mid qof iyo cod ah oo shacabka wakiiladoodii ku metelaya golayaasha baarlamaanka si toos ah qarsoodi halaal ah ay u soo doortaan. Baarlamaanka wuxuu ansixiyay dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah in baarlamaanku wuxuu ansixiyay dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah in la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo ay ka mid yihiin 1 sharci lambar 4 2015 sharciga dhisidda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, 2 sharci lambar 7 bishii 2014 sharciga dhisidda guddiyada madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, 3 sharci lambar 19 bishii 6 2016 sharciga xisaabta siyaasadda dalka, 5 sharciga doorashooyinka qaran ee heer federaal, 4 sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal, 5 sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo la ansixiyay 1 bishii 3 2023. Xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxaa la farayaa in ay muhiimad gaar ah siiso soo gudbinta shuruudaha muhiimka u ah doorashada qof iyo cod. Sidoo kale waa inay soo gudbisaa xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo u xilsaaran qabashada arrimaha doorashooyinka. Dhammaan xildhibaanada waxaan kula dardaarmayaa in kalfadhigan 3-aad ee maanta inoo furmaya u dhabar adeegaan, juhdi badan ay geliyaan ka doodista iyo ansixinta dastuurka si dastuurkeenu ugu baxo kumeegaanimada. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa gudashada waajibaadkaaga dastuuriga ah sida uu qabo qodobka 9-aad xarifkiisa G masaga si aad inoogu furto kalfadhiga 3-aad ee baarlamaanka 1-aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, adigu aad u mahadsan soo dhawaada xildhibaanada sharafteed, aad iyo aad u mahadsan tihiin dadaalkiisina aad ku dadaaleen ay ku guuleysteen. Rajaynaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.